kulanka shir ay soo qaban qaabiyeen xildhibaanada golaha wakiilada guurtida iyo golaha deegaanka ee laga doortay degmooyinka Beledhig dhoqosho iyo xagal ee gobolada Togdheer iyo Saaxil oo la yeesheen waxgaradka qoyahanka odayaasha iyo siyaasiinta beelaha xildhibaanadaas ay ka soo jeedaan ayaa lagu qabtay hoteelka Martisoor ee magaalada Burco oo muddo saacado qaatay lagu la fagurayay laabxaadashada ayaa waxa hoosta la iska xariiqay in si wada jir ah looga hawlgalo si dadka ka soo jeeda beeshaasi ee ku nool deegaanada kala duwan ay u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta waxaan halkaasii ka hadlay xildhibaan Cabdirashid Cabdil kamid aqalka golaha baarlamaanka Soomaaliland hoggaaminayna wafdi ka timi magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xildhibaan Ibrahim oo kamid aqalka golaha guurta Soomaaliland iyo xildhibaan Axmed Xiis Darbaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco Salaadeen Uqaal iyo waxgarad kala duwan kuwaasi oo baaq wada jir u diray deegaanada ay ka soo jeedaan iyo guud ahaan bulshada reer Soomaaliland halkan deereer baa isugu yimi waxgaradkiisii oo dhan xildhibaanadiisii guddidiisii cuqaashiisii salaadiintii waxgaradkii dhammaantood waxay halkan isu soo taageen inay dhiirigeliyaan ama ay ku baaqaan diiwaangelinta in ciddii ay mas-uulka ka ahaayeen ay qaadato ayuu xaq u leeyahay waxaan idinku baraarujinaynaa idinku baaqaynaa dhammaantiin si guud iyo si gaar ah dhamaanteen inaynu wada qaadano kaarkaas shirkan wuxuu daaranaa ugu horeyn in bulshada halkan ka soo jeeda degmooyinka la sheegay ay isku cafiyaan cafiska bacdina in aynu fariin u diro bulshooyinka aanu matalo ee ku kala nool bulshada degmooyinka la tilmaamay iyo guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland ku nool inaanu nahno waxaanu idinka codsanaynaa muwaadin inaad kaarkaaga qaadatid oo xaq aad leedahay ah maanta lama gaarin xilligii la codayn lahaa laakiin waxa la joogaa xilligii qofku kaarku xaq u leeyahay uu qaadan lahaa cid kasta oo ka mid ah shanta xubnood ama shanta qaybood ay sheegeen komishinka doorashooyinka qaranku waxaan ku codsanaynaa meel kasta ay joogaan inay isdiiwaangeliyaan ka soo jeegaday degmooyinka Beledhig dhoqoshay iyo degmada Xagal ee ka tirsan gobolka Saaxil in la iscafiyo sida halkan ka muuqatayna hadday tahay cuqaasha iyo hadday tahay siyaasiyiinta iyo hadday tahay ragga kaleba waa la iscafiyey runtii cafiska iyo heshiiskuna waa barbilow fiican aad baan ugu faraxsanahay marka heshiiskii quruxda badnaa ee halkan ka dhacay talabaad waxa weeye midnimo si midaysan dadka deegaanka ka soo jeeda inay isu diiwaangeliyaan waqtigan ama sabankan la joogo codku waa shayga la isku dhaafayo waa shayga marka codka la tirinayo tirada dadka la qiimeynayo taasina hadhowta lagu jaangooynayo miisaaniyadda iyo waxqabadka ay xukuumaddu qabanayso deegaamada kala duwan sidaa daraaddeed qof kasta waxa la gudboon kaarkiisa inuu qaato kaarka reer Soomaaliland oo dhan inay kaarka qaataan oo wada tan shacabku inay kaarka qaataan oo diiwaangelinta galaan waxa weeye waa u faa'iido oo wixii ay maxay tahay muwaadinimadoodu ay ku sheegayeen ugu waa wixii ay dawladda kaga goosanayeen oo wixii xildhibaanada kula soo baxayeen waa in kaarka dhammaan dalka guud laga qaataa gudaha iyo dibadda waxaan anagu ay tahay shaqadayadii waxaan leeyahay dawladda waa inaan maxay tahay aad ka shaqaysaa nabadgelyada nabadgelyada waa in laga shaqeeyaa waa in xukuumaddu ay eegtaa dadka hoosaan u eegtaa kale loo baaraaro waxa jira nabadgelyadana si wanaagsan looga shaqeeyaa dadkii naga dhintay Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo taasi baan u dirayaa maxay tahay reer laascaanood kaarka macnihiisu maaha xisbi baa loo ordayaa loo socdaa kaarku waa xaq aad adiguna leedahay dalkuna kugu leeyahay inaad codayso in lagu doorto adnaad wax doorato waxa weeye kaarka ha la qaato waxaynu halkan maanta isugu nimi kaarka ha la qaato qofka moodaya in xisbi loo qaadanaya kaarkana xisbi loo qaadan maaye tiradeennu soo saaraya maaliyadda marka wax la qaybinayo tirada aad codadkaagu noqdaan ayaa wax lagugu siinayaa waxa weeyaan maanta xisaab looma socdo waxaa loo socdaa tirada Soomaaliland inay soo baxdo diiwaangelinta waxaa loo baahan yahay waa wixii qofku uu xaqa u lahaa muwaadinku uu ku dooranayay cidda uu isagu doonayay waxna ku diidi karay haddaan qofku kaar haysan wax tira ah uu yeelanaya ma jiro wax talo dalka ku yeelanayaana ma jiro dadweynahana taladu hal mar bay ku soo noqotaa waa marka doorashadu ay wax dooranayaan ciddii uu ka lumay waa la diiwaangelinayaa ciddii qaan gaadhay waa la diiwaangelinayaa ciddii aan hore u qaadanay maqnayd xilliga aan haleelin waa la diiwaangelinayaa ciddii laba jeer
قشاي او كغبتي ولا ديوانجلينيا قف كغبت دون اينو بدشو ولا ديوانجلينيا ما انت كارك با لو ودا سودا هل كان رغ ودا جوغا ورغ ديغان كسو ودا جيداي خليباندي با هوغامينيا عقاشي با جوغتا سياسيين تي با جوغتا غوديدي با جوغتا سولادين تي با جوغتا لوما كلا مقنا لو كو ورغلينا وا باق ورغلين اه تاسو اه ina lu kaarka muwaadinka inaynu qaadano sida horeba loo tilmaamay reerku halkan waa ku bideysan yahay sidaan codkeena u muujin lahayn ee u qaanan lahayn ayaynu maanta ka midaysan nahay waana filay xamdu waa la isla qaatay waxaanu dadweynaha meel kasta joogan ba aan ku wargelinayna dhamaantiinba inaynu kaarka cod bixinta aynu qaadano waxaanu ka codsanaynaa bulshada deegaanka u dhalatay inay kaarka qaataan oo si mug la u qaataan nabad ba ka dhacday in nin waliba xisbigu joogo ha joogo laakiin reerka diwaan gelintiis iyo midnimadiisa in lagu dhawaaqo oo laga wada shaqeeyo oo meel la isugu keeno een ki siyaasada iyo ki dhaqan mid walba in la dhigo dhulka oo horta reerka la diwaan geliyo aan waxa aan u midaysanayna waxa weeye in dadka deegaamada ka soo jeeda wixii kaara ee maanta hadii la ka dhigaayo qaan gaaray ay qaataan wixii uu kalumayna ay kaarkii qaataan wixii bedelanayaana ay bedeshaan hadii ilaahay ka dhigaayo waxa aan ilaahdo kaarka diiwaangelinta sidii hawlgal loo samayn lahaa loo wacyigelin lahaa bulshada ku nool saddexda degmo ay beeshu degman tahay inahaaba inay laga hawlgalo oo la wacyigeliyo ayaa shirkani daaranaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadcelinayaa ragga soo qabtay shirkan ay ugu horeysay guddida guud oo hogaaminaya sheekh yuusuf degmooyinka iyo bulshada ku noolee reer guul iyo gobonimona waxaan leeyahay inaad diyaar garowdaan waxaa laga hadlay qofku inuu xaq u leeyahay inuu kaarka qaato dalkay dalka gobolkay dan u tahay oo degmaday dan u tahay dadka deegaanka ka soo jeeda saddexda degmo ee gobolka Togdheer degmada Nasiye degmada Dhoqoshey iyo degmada Beledhig iyo degmada Xagal oo ka tirsan gobolka Saaxil direen dadka deegaanada degan waxaanu magaranaysaa faraynaa oo ku wargelinaynaa in ay ka qayb qaataan diiwaangelinta Maxamed Matan Gabalaax wararka telefishinka Sahan.